ka warheen la'aanta waqtiyada la xiray wadooyinka magaalada Muqdisho waxay saameynta ugu badan ay ku yeelatay shaqaalaha goobaha waxbarashada caafimaadka ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha waana arrin ay ku dhibban yihiin dadka Muqdisho haddana dowladda ayaanan wax ogeysiisaa siinin muwaadiniinta xilliyada ay imaanayaan madaxda dowladaha saaxiibka dhowla ah Soomaaliya iyo xilliyada ay jiraan shirarka degdeg ah ama madaxda ay dalka ay ka dhoofayaan xilliyada qaar waxaa la xiraa dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho waxayna dadku ay maalaan cagahooda qaarkood ma awoodaan socod dheer haddana ma jiro qorshe ay dowladda ka qaadatay sidii ay dadkaasi ugu suuragelin lahayd si fudud inay ku tagaan meelaha ay hiigsanayaan ama ay doonayaan saameynta ugu badan ee xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa la kulma ardayda iyo dadka ka ballansan xarumaha caafimaadka iyo ganacsatada ardanahay mataqaana waxaan u fiicnaa in la soo weysiyo maalinta habeenk maalinta la xiraa habeenka oo kale dabeecadaha laga sheego ama qatal soo dhexdhigo sida mataqa media la soo sheego layihaahdo waxyaabahaas ay jiro saas loo xiro saas ogeyd inaa mataqaana duriya la ogaa lagu soo talagalo saas nala soo codsiya finaan leh marka annaga ardanahay maalintii wadbadan ku xiran soo lugeynna saa usoo lugeynna xiisadii wan dhaafaan qaayib baan ugu dhaco xitaa qaayib badan kun waa aroo adhow kale taxanaadka badanaa saameyn buu nagu yeeshaa dadka iyagaan waxba la ogeysiin haddii la dhaho wadooyinka waa la xirayaa ama kadis wixii looga dhigo mashaakil bay noqonaysaa sababtu waxay tahay dadku dhowr nooc bay isugu jiraan dad baa ganacsi usoo shaqo tagaya dad baa dadkooda dhakhtarada iyo cisbitaalada ku jiraan oo raba inay dadkoodii booqdaan marka markii la dhaho waxaa wey iyagaan dadkii loo sheegay wadadii la xidho dad waxaa wey mashaakil fara badan bay keeni kartaa waxyaalo badan bayna keeni kartaa arrinkaas looma baahnaan dhihi lahaa waxaa wey arrinkaas waa inay dowladdu ka tigtoonaataa haddii xitaa anka ay dhacayso wadooyin khaas ama goobo khaas hadda adduunka markii la dabaaldegayo kale meelo khaasa waxaa jira la xidho ama amnigeed aada loo sugo laakiin wadooyinkii magaalada oo dhan arrinkaas ma qaba aniga fikirkaas aad uga soo horjeedaa inay soo ogeysiyaan laba maalin ka horo ee dhahaan maalin heblaayo iyo maalin heblaayo jidku waa xiranyihiin si aan ugu tashanno in aan u lugeyno oo aanan ugu fikirin wadadaa xiran la xiri doonaa aan ugu fikirin laakiin siyaa laga dhigin soo boodow jidka maanta waa xiran yahay isla subaxii markaa soo baxda adiga aad ogaataba isla markii jidka inuu xiran yahay ma ahan wax ku cusub dunidan in markay imaanayaan madax ka socota wadamada caalamka dal ka soo korayo colaad dheer uu muddo ku jiray in la xiro wadooyinka magaalada ay booqanayaan oo hadda waxaa la xiraa dhammaan wadamada caalamka marka ay qabanayaan shirar caalami ah iyadoo muwaadiniinta ay helaan ogeysiis ku saabsan xilliyada ay xiran yihiin wadooyinka iyo wadooyinka sida gaarka ah loo xiray balse kama jirta Soomaaliya arrintaas saameynta ugu badan ee xirnaanshaha wadooyinka waxa ay ku yeelatay dadka ku ganacsada wadada Maka Almukarama oo ah wadada ugu mashquulka badan caasimadda misena ay ku yaalaan goobo ganacsi oo aada loogu soo dukaameysi tago saameyn aada u ballaan ayay ugu yeelataa waqtiyada la xiro wadooyinka maadaama meeshu ay ku taalo meel laami ah waxa waaye dadka aan wax ka gadanayna ay yihiin dad baawur ku imaada ama mooto ku imaada saameyn aada u ballaan ayay ugu yeelataa qof walba way saameynaysaa wadooyinka xiran maxaa yeelay wado xiran waa taqaanaa dhibaatada ay leedahay dowladdan waxaan dhihi lahayn wadooyinka xiran haddii la xiraayo ha yaraado waqtiga ay xirnaanayso wadooyinka waxaan aada uga cabanaynaa xirnaashaha wadooyinka ayadoona la ogeysiinin haddiina la ogeysiin lahay oo awaamir ay soo bixi lahayd oo kale inkasta markeena markaas waa ku qancin lahayn inaanu biri shaqaynaynin ama goobahooda si delivery aan alaabtooda ugu geyn lahayn laakiin inta badan waxaa saameyn nagu yeelata xirnaashaha wadooyinka oo ganacsi uusan jirin isku socodka dadkana ay aada u yartay tii waa loo baahan yahay in maalmaha oo kale ama dabaaldegyada ha jiraan ama shirarka ay qabanayaan oo kale ha jiraan waxaan kaloo codsan lahayn maalmahaas oo kale in maalin ka hor ganacsatada iyo dadka ardayda goobaha isbitaalada la ogeysiiyo xilliyada ay xiran yihiin wadooyinka waxaa keliya loo ogolaanayaa inay adeegsadaan wadooyinka gaadiidka ay wataan madaxda dowladda haddana waxaa jira dad aanan awoodin inay lugeeyaan oo wadada maraya sida dadka baahiyaha gaarka qaba caruur haween iyo dad da'a madaxdana uma muujinayaan naxariis waana dhibaatada ugu weyn ee ka dhalatay xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho cabdiraxmaan maxamed cali oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ku talinaya in dowladda ay u naxariiso dadka dhiban ayna u samayso gaadiid u gaar ah oo wadooyinka laga celi karin ka warramo marka wadadu xiran tahay dhacdooyinkan arkay oo kale oo xanuun kale waxaa ka mid a qof curyaan oo kale oo wadada lugeynaya qof cusbitaal u socda sidii aan shalayba ku arkayeyin digfeer wadada qof u soo socda xaggan cusbitaala bay ciidan ku joojiyeen wuxuuyira waxaan ahay qof jiran cusbitaal baa u baahanay ay sii daawaa la diiday qofka miyuusan muwaadin ahayn dowladdu wadada way xidhay qofka muwaadinka xaqiisii meeyey waa su-aal meesha taalla kale mas-uuliyaddii dalka ragga haya oo xilka ugu sareeya dalka haya
mas'uuliyadii ka saarnay dadkan aawad waxaa kale oo waxyaalaha la yaab kala kamid ah qof curyaan oo wadada maraya ama xitaa qaar barida ku gurguuranaya ay jiraan oo baabuur dowladda ay leedahay faaruq ay ag marayaan baabuurta xaq uma lahaniya caqabadaha jira ka mid tahay marka wadada la xidhayo waxyaalahaas oo dhan baa yaalla marka dowladda waxaan ka codsananaa wadada maalinta la xidhayo in ogeysiis ay bixiso haddiisan jirinna in la helo dadka lugeynaya gaadiid lagu qaado Ibrahim Xaji Suuf Goobjoog TV magaalada Muqdisho.